السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ملك استوك سوغنتين بكسو دوادا برنامج جارة وتلفيشك قران كالصومالي لانو كدياريي مشاريع هرمر نادو دانك عافمات كي وزارة دو هرمرين تا عافمات كالصومالي لاني كير جلسي مغانا دو برعي حرون تا قبل كتغدير مشاريع داني عافمات دي وزارة دو هرمرين تا عافمات كالصومالي لان كير جلسي مغانا دو برعو ايا كميدا قرشاها وحقبت كالح بلو الله اي وزارة دو هرمرين تا عافمات ee uu garwadeenka ka yahay wasiir xasan maxamed cali gaafadhi waxaana daawadayaan barnaamijkan ku soo qaadan doona mashruucyada dhanka horumarinta caafimaad ee wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland xasan maxamed cali gaafadhi oo xariga uu ka jiray ay kamid yihiin cusbitaalka khaliifo lagu soo kordhiyay qaybta gargaarka degdeg ah dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer dhismayaal iyo dayactir lagu sameeyay qaybta qaboojinta iyo kaydinta talaalka qaybta CT scan oo ah qayb cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ee Burco qaybta sifeynta kaliyaha qaybta wadnaha iyo waliba qaybta ICU oo ah qayb lagu la tacaalo bukaanada culculus waxaanu taaganahay isbitaalka Khalifa waxaanu hadhay ka jareynaa wardka degdega ah ee emergency-ga oo isbitaalka loo dhisay wardka dhammaantii waxa maal geliyay رأي خير كسيو محمد سعيد وعلي شركة دهبشيل جروب صح أنا دهبشيل جروب كل يوم معها نروح وقاقبت أسبت الكاني أسبت الكوين بقى لكن قيبة بدنا هرنا وقاقبتي هذه عاد بنا وقوم هذا غينا لا هنا نحن كرشنا أنا مثال كحسنات كانوا يقدروا حولي هاي راعي أنا وأنا هاي أنت اللمضة بركا dadalka uu galo horumarinta caafimaadka ee wadanka iyo gaar ahaan gobolka Togdheer ee Maxamed Saciid Ducaale aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saakana waxaanu xariga ka jareynaa waarkan cusub ee uu maalgeliyey anagoo isagana u mahadnaqaynaa shirkadii dhistay Albreka oo runtii si fiican oo casri ah u dhistayna iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa سبحان الله وتعالى إنه سرتج شيمان تين عن كشرنا العسبتال ك الخليفة أمر تنسيجي إن لورد سي عصبة ودسي محمد سعيد دهبشيل محمد سعيد دعالة إلى وحن مقبرينا إن ميسان كحسنات كوساره وحن كلام هذا علني يا وسير كمانتا وفرحنا إنه حرق النوع كشره أمرتن سجن الله قطع الجلي جرجر كدق دقة يحنون هذا علوس يوح على لوحي إن جرجر دق دقة عفمات كلا حديدة مدر وسيلة دي أدوم حسن توان كاغا ما هذنا غينا حرق النوع كشرته إن محمد سعيد نوان أم هذنا غينا مملكة يو مستشفى كا يو شدوا عفمات كا انتبا يجنا وان أم هذ علنا يا سيدو ناكسنا قيمة له أي أول شقيان oo doorkoodii muhiimka shariifka runtii ay uga qaataan mar walba aad iyo aad oo maasanti sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland waxa uu xariga ka jareey dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer waxana faahfaahin ka bixiyay dhismayaashan cusub isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr. محمد عبدي أحمد أبو ولد يا قدوميها قبل كتقدر محمد عبد الله إبراهيم نفقه وسيرك وسارة هرمان أنت عافمات كسومالي لان وبوقشة كتشوغا قبل كا أيا وحبمان تا وتشوغا إنو حركة كتشرو مشاريع كسعوتي قبل كا وكلد الدوان عسبتال كا حفيز قبل كا يو قيبتي كول تشين كا مركا وزير حكمي تهي قيبتاني قيب إسكاش oo xafiis kan soo markii hore waxaan fadhiinay xafiis hool ah oo aan meel iska hoolo aan di xafiis ahaan ku hanboonayn markii aan fikirnay oo aragnay deynaan een dhaqaale kale jir waxaan soo kaash sameysanay gudoomiyaha gobolka shaqaalaha iyo xafiiska weyn ee iskaashadaan si ay xafiis u sameeyaan oo gobolkan u yeesho wasaaradu yarato siduu markaa xafiiskan quruxda badan ayaa ka soo baxay waxaan kala rajaynaynaa hoolki liftigiisa inaan jarjarno oo aanu shaqaalaha xafiisyo kale ugu kordhino xafiisyo maadaama shaqaaluhu iyo xafiisyada ku yaala kala badan yihiin imika waxaan doonayna in gabiisna tan qurxino oo qayb qurux badan ka sameyno oo xafiisyada iyadana sameyno shaqaalaha gobolka u sameyno marka waad ku mahadsantahay xarig ka jirkaaga iyo
iyo waqtigaadna soo siisay si aad u ogaato xaaladda iyo gobolka halku marayo ee guran kugu soo dhaweynaynaa gobolka insha Allah billahi kariim halkan taaganahay waa xafiiskii horumarinta caafimaadka ee isduwaha gobolka oo lagu dhisay iskaashi shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka gobolka runtii ummad kasta wax qabsataa isku tashataa wax bay qaban kartaa waana xikmadda rabaaniga ah ee laynoo keenay ee arladan inaan camirno inaan isku tashano inaan iskaashi sameyno wax badan bay runtii ino qabanaysa xafiiska quruxda badan ee isduwaha runtii waxa lagu dhisay iskaashi shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka gobolka sidaan u sheegay mudane wasiir aad iyo aad oo mahadsantahay inaan xadhiga nooga jarto insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa wasaaradaha kalena ee gobolka iyo laamaha kala duwan ee gobolka iyo heer degmo intaba haddii ilaahay ka dhigo in dowrka muhiimka ah ee noocan oo kale ah inaan ku dayasho mudan ay sameyn doonaan raxiim ilaahu amahad leh saaka waxaanu taaganahay runtii wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka togdheer waxaynu maanta xadhiga ka jaraynaa dhismihii isduwaha gobolka togdheer oo markii hore aan fadhiyin xafiis caadiya fadhiyin waxaa xafiiskaas ka kaashaday shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka iyo maamulka gobolka togdheer oo garwadeenka ka yahay gudoomiyaha gobolka waxay taasu markhaati u tahay dadku wax badan inay qabsan karaan haddii awoodda iyo tacabka ay isu geygeeyaan ilaahayna la kaashadaan wax walbana in dowlad laga sugo maaha wixii aynu qabsan karayno inaynu cidda ka sugno maaha waxa laga yaabaa haddaynu dowlad maanta ka sugi lahayn xukuumadda laga sugi lahaa waddanka oo dhan ayaa baahida taala ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka qorshaysa marka waxa laga yaabaa inay aanay gelin safka hore ka soo gelin laakiin markii ay dhacday in adigu ku fikirtaan inaa isu geysaan jeebkiina gacanta kelisaan oo ay wax isu geygeysaan maanta waxay noo suurto gashay inuu dhismo xafiiska quruxda badan ee maxaan ku dhahay u adeegaya caafimaadka gobolka togdheer aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waana mid aad ku ammaanan tihiin waana laydinku hayaayo waxay idin gelaysaa buwaagta ayay idin gelaysaa waa magac idin yaalla saasuna aynu xadhigka ka jaraynaa dhismaha cusub sidoo kale waxa uu wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland uu xadhigga ka jaray dhismayaal iyo dayactirro lagu sameeyey qaybta qaboojinta iyo kaydinta talaalka tir halkan aan joognaa waa koolchinkii ama qaboojiyihii iyo kaydintii talaalka weliba xaruntani waxay waraabisaa gobolka Saraar gobolka Daadmareed gobolka Buuhoole iyo gobolka Togdheer afarta gobol ayadaa waraabisa markii hore waxay ahayd meel yar oo iska aan aad u qurux badnayn oo isma horo bari hore wax yar qorshaha aad wasaaradda ku hoggaaminayso ayaa waxaa ka mid ahaa in dib u habeyn iyo dib u casriyeyn lagu sameeyo dib u dhisna lagu sameeyo dildilaacyo weynaa iyo burbur ku yimi aawadeed marka waxaa qolal cusub lagu soo daray xafiisyo loo sameeyey kombiyuutaradii loo keenay maanta waa meel afarta gobolba waraabin karta waana meeshaad arkayso ka beddelka geydhka qurxinta albaabada wixii oo dhan waa meeshaad arkayso maanta dee indhuhu qabanayaan si wacan markii horena waxay ahayd wuxuu ekeed un meel dee dudusan falilla alxamdu waa dee siyaasadda iyo waxqabadka in qarankaad aad doonino inaad ugu hagayso inaynu gaadhsiino horumarka wasaaradda horumarinta caafimaadku hiigsiga ay ka leedahay bulshada si adeegiyeen u haysay loo gaadhsiiyo marka qaybtani waa qaybta ugu muhiimsanayd oo talaalkii lagaga hortagayay cudurradii aan daaweynka lahayn ayaa kaydisa waxaanay waraabisaa dhowr iyo sagaashan MCH iyo intaasoo cusbitaalada Brevet iyo Publicba markaan kusoo dhaweynaynaa inaad xadhiga nooga jirto wasiir asalaamu calaykum waxaanu saaka taaganahay qaybtii koodsheynka ee gobolka iyadoo horumarinta caafimaadka iyo UNICEF waxaa maanta soo cusub oo si fiican u qalabaysan oo u habaysan duwankii markii hore la isticmaali jiray ilaahu mahad leh waa Noofambar 23-kii 2023 waxay ka mid tahay mashaariicda maanta gobolka togdheer aynu xadhig ka jarayno waana kii saddexaad
أنا صامر إني مارس سيج عصبتك الخليفة عن عرنتي عرنتي عفمات كقبلك يوم كود شينك هذا ارتاعن هاي بسم الله الرحمن الرحيم إلى الله بركة. أنت سكدي وح وزيرك وزارة ظهور مرنت عفمات كصومالي لان حسن محمد علي قافادو بقضي عسبتالك جودة برعو إذا وزيرك حرق كشري مشاريع هرمرناد وعافماد ولغا هيرغليا عسبتالك قودة برعو كواسي كميدا هايان قيبتا سي تي اسكين كوا قيب لغسو كردية عسبتالك قودة برعو قيبتا سيفاين تديقة كلياها قيبتا ودنها يوليبا قيبتا اي سي يوغو واه قيب لغلا تعالى يو بوكانا دعو العلوس وحانا وزيركا هرمرنتا عافماد كالسومالي لان شرحات كسي مشاريع داني لغا هيرغليا قودها عسبتالك قودة برعو اغا اسماع عسبتالك قودة برعو دكتر عبد الرحيم حس عبدي إيه يسدوها وزارة ظهور مرنت عافمات كقبل كتقدر دكتر محمد عبدي أحمد أبو ولد وحنا كم ده هذا اللدود السيداتان المانتا ومالن أديات أكتر إذا قالوا قوة مالن ترين كا قبل كتقدر كوين وحنا مانتا نلود ده فري وحرق أنا لوجت شري سيتي سكان كعسطال كجودة مقالة بروحه وحنو وقبل شهرين أنا بشوين تقبل كتقدر إن المانتا إنه ديار نوية هاي عسبتالك دياري نوغو يهي سيتي سكانكي كاسو وليبنا نقون دونا مد حقا تايدا وقو سرريسا سوو قد بين دونا سورادا وقو فيعان قيمي يسونا إن شاء الله ونقون دونا مد معقولة عسبتالكي دولة دوية وحان هالكا سودو كلا مهاد علي نوغا قد بينا يو سارادا عافمات قو قيبكا هيد هيلي تانكا سيتي سكانكا يمد حوناها جمهوريد السومالي لان وقعان وينكا قيستي سيدي قبل كاوو هيلي لها سكانكي لوغو شاقين لها بلشادي قبل كا وحن هذا كسر ويني يسدوها وسارد عافماتك سقونا كلمة دي سك قاعدة دون إن شاء الله. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مدن وسير قبتنا شونا وقبتي سكانكا أسككاش مدحوينو لها كينستيسا كسر كريع سبتالكا هذا قنا الله يد فكر كي يو كينستي سيدي له لها عستال كانوا هلا ما دام وعستال كاني ورابيو قبل هذا بري يوليبا سنترنا وها حالة دي كشرتي قبل كسول ما أنت إن ونوجنا أو حي نوجا بحيت شاب دي يو وقت جاي نوجي سكانكي سو عم بانو نوجو شقينا يا حالة كشركي سينا ما أنت وادي كان نوجو جينا حالة جينا نوجا شرتو وكو سو دوين إن إن حالة جينا نوجا شرتو سيمركاس برشدي عدوق تلاقي شيئا دي يمد حوينه با وانفعه لوجونا شقيه يعني ولي با سان حق تقوى سان هبنو وسكان دي وجودن بيع عصر جها وانا مسكان عن فعل دونا دبول دونا باهدي عدوق تلاقي شيئا يجوبيها عدوق تلاقي شيئا وانا هيستع شقاله وانا قا ولوسمي شقاله خبرة له ومركز دب سمين دونا ساريستا يو ريكورد ريبوت بحنتا ان شاء الله مركا حكسو دون دون سايكا وحين تاغن هاي قايبتي سبايد سيتي سكانكا اسبيتالكا غودا برو قايبتا سو وخ بدن او اسبيتالكا و باهنا كوسو كورديساي وها مال لغا مال غليي حفيسكا مدحوينها مدحوينها يا سيغاره سيتي سكانكا لاكتي سو بخيي وحنا أين هبنا أين وكسو كرديه عصبة تلك شقاء دي عدو بلارن أو دم أي دت كي كجد بشري برعاية كتج بشري مراه كلو تج بشري هنا ما أنت هايستان سيتي سكان كان يولي بقلب كرو هلية عاد بنو جم هند غينا وحنا أنا هاي عصبة تلك ما نور بحبا وسو كرديه شقاي بدن الصعدان واتشران كوادر رمضان واتشران قايب كلام ما أنت يجي جنا لقدومي يا ويشرته إلى هاي هاي نو بركة يمشين كا بس كأنه نو قبلنا ساسنو سايك حالك كيف سرنا الرحمن الرحيم مدونة وسير سان مركة ركوسات الصني قيبتي هراء قيبتنا وقيبتها عصبيد لجوس كردية عصبة الكوين وقيبت كليها كلي صفينتا كديجة كليها يا ديجة على صفية كليها على مصفية وح هالك نسك كاش هذاي جودة عصبة هالك قبل كتقدر يوم محسنين كلا يجونا دافع دنيا كلا شوقة marka alxamdulillaah maanta waan dah furaynaa ee wasiirka xargeyno go jir doona hadii Allaah idmo mudana wasiirku soo dhawow qaybta kaliya hospitalka buraa degay ee qaybta hore ciriirigaaban markii hore yaaleen beeshinadu qaybtan marka dhawaan baa la dhisay waxaan iska kaashaday
sidoo kale shaqay gudida horumarinta cusbitaalka iyo iyagoo adeegsan la kaashanaya muhsiniin kale cusbitaalkuna qaybtiisa bixiyay marka waad aragtay maanta hadee meeshii space-ka iyo quruxda iyo qaabka loo qalabay ee loo dhisay markii hore qaybtani wax iska ahayd stored marka markii dambe uun de xaaladu ugu soo kordhay hawshan ka kordhay uun baa ayaa degdeg loo sameeyay qaybtan laakiin waa qayb macal design-kii macal qaabkii macal wixii oo dhan loogu habeeyay sidii dadka kaliya dhiga loo safeynay kaliyaha oo fadhiisteen loogu shaqeyn lahaa alxamdulillah way hayaan waadiga balaanka arkay inta case ku xidhan maalin walba ee yimaada maalmaha la shaqeeyo marka waxaan kugu soo dhaweynaa xadhigga jirkeeda inaad nooga xadhig jarto ka geysatay dhismaha qaybtan cusub ee safeynta keliyaha waa ugu horreeyaan guddida caafimaadka gobolka togdheer iyo muxsiniinta dibadda ay la kaashadeen ugu mahadnaqaynaa dadka reer togdheerna meelay joogaanba waxaan ku gubaabinaynaa inay dadaal weyn ka galaan sidii caafimaadka gobolkooda kor loogu qaadi lahaa aada iyo aad baynu qolahaan ugu mahadnaqaynaa ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro mudane wasiir maanta waxaan daah furaynaa oo aanu kugu soo marti qaadnay inaad xadhigga nooga jarto qaybta wadnaha cusbitaalka waa qaybaha cusub eenu soo kordhinay qaybtani waxay u adeegi doontaa dadka qof kasta oo wadna xanuun leh ama xanuunada wadnaha wareemo oo dhan ayaa loogu adeegi doonaa sidoo kale waxay naga caawin doontaa bukaanada qalliinada gelaya intaanay qalliinka gelin ka hor inay sii maraan in assessment lagu sameeyo ama la sii eego xaaladda ay ku sugan tahay wadnahoodu oo dhakhaatiirta ay sii u ogolaadaan qofkan inuu qalliin geliyo inaanu geli karaynin wasiir waxa weeye adeegyada cusub ee qorshayaasha nagu jiray inaan ku kordhino intaanu sanadku dhammaan ujeedkuna ah adeegiian haynay maadaama weliba adigu dhakhtarkan soo xushay maadaama soo howlgelisay anana waxaanu samaynay goobtii iyo saytkii uu ka howlgeli lahaa dhakhtarku agabkii iyo wiciina intii aanu haynana in lagu sii howlgalo wixii kalena dee mar maalinba wixii loo helo in lagu biiriyo qaybtani waa qayb ka dhinayd cusbitaalka waayo waxaanu samay cusbitaalkani waa qayb sameeyey qalliinada ugu fara badan gobolka in markaa la helo dhakhtar wadneed oo takhasus leh waa kaaga mahad celinaynaa garab istaagaaga iyo sidaad noola garab istaagtay iyo sidaad usoo xushay dhakhaatiirta waa hadafyada iyo ujeedooyinkaad nagu hogaaminayso anaguna aan doonayno inaan ku firino maadaamaan mas-uul kaaga nahay goobaha fogfog waanan kugu soo dhaweynaynaa maanta inaad xadhigga nooga jarto qaybtan cusub sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa qolada ufaar xadhilo mas-uulka ka yahay iyaduna agabkan inoo keentay sidoo kale waxaan aada u mahad celinaynaa qaybta kale iyaduna qurba joogta keentay mashiinkaas sidoo kale waxaa qalabkeedii meelo badan la geeyay oo kamid in xanaanooyinka waraabeeye iyo dhoobane cusbitaalka qudhiisa alkhaliifa qaarkood inoo siiyeen waa aada baan uga mahad celinaynaa iyaguna hawsha iyo garab istaagga ay muujiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka inay ka qayb qaataan adeegyadii fulinayso inay ka qayb qaataan waanan kugu soo dhaweynaynaa xadhigga jarka wasalaamu calaykum waraxmatullah raggii ragga ahaana ay isku xilqaameen inay keenaan oo ay leeyihiin wadnaha iyo wixii matalan ku saabsan buu baalkanu u faa'iida yahay laba qaybood bay soo direen labadii midna waxaa la yidhi ama caynaba ama matalan goobaha dagaalka midna waa in burco loo daayaa oo markaa labada nin ee aada iskugu taxalijiyey waa doctor cabdirasaaq baa la yidhaahaa waa doctor jooga magaalada dubai abu dhabi ninka kalena waxa weeye waa nin reer maraykana isaaq baa layaa isaguna waa oday odayaasha waaweyn ee maraykan jooga waxaynu u mahadnaqaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee labada qaybood ahaa cabdirasaaq iyo isxaaq oo mashiinkan wadna labadan mashiine midna halkana midna aynu caynaba geynayno iyaguo ku soo deeqay aada iyo aada baynu ugu mahadnaqaynaa haddii aynu uga baahanno oo aynu inagu isku filaan weyno tababar aynu uga baahanona
وكسوغينا عسر الشين يقول إن قاتير تنو هدر كفلان تاع عبد الساقي يعني كفلانيه قلادة هير سويدان رنتي يجناد بانو جم هند قينا مشين وين وروح بدن وقال أنا وي كانن كل إنا هكذا بنا تبي سنة ويدنو قريو ورد بيدنو قريو ويسو وسو رمستري دانا وسهلن تنا هلال إذا كان مشين كده تفاسيش سيستعمال يا نوعيس iyagana aad iyo aad baynu ku mahadnaqaynaa gudahan bulshada reer Togdheer ee dabad iyo gudaba gudada caafimaadka ee gobolka iyo dadka muxsiniinta ee dabada jooga dabada ku dhaqan waxa maragmadoona inay qayb weyn ka yihiin horumarinta isbitaalka wax farabadan ay ku soo kordhiyeen runtiina mudan in la tilmaamo in loo mahadnaqo in lagu guwaabiyo inay shaqadaasi wadaan inagana waxaanala gudboon waxa la soo kordhiyo sidaynu hanan lahayn ee looga faa'iideyn laha isbitaalku weyn oo ahaada isbitaal gobolkan oo ku filan gobolada barigana waxaan ku raadaa ee qaabila waxyaaba baahiyooda si gobolka isbitaalka Hargeysa Guurmo isbitaalna oo gobolada galbeedka oo qaabilo inuu isaguna oo gobolada bariga qaabilo taasa keentay inaynu dhisno qaybo badan oo ka maqnaa oo qaybta wadnuhu ay ku jirto inuu helo isbitaalka ama CT scan ku jiro ama qalabadan cusub ee ultrasound-yadan cusub ee madaranka ay ku jiraan taasa keentay in aynu yareyno baahida in loo socdo meel kale oo loo gudbo alaabta inaynu ilaashano ayaa inala gudboon ciladaha marka ay yimaadaan in cid aqoon u leh loo baadi doono laakiin mar walba alaabta dayactirkeeda iyo inaan dhaskelin iyo inay meel dhowrsoon ay taalo iyo inaan waxyaabo taaban karo waa wada qaroorad iyo badhamme inay meel inay helaan waa waxyaabo loo baahan yahay mar labaad waan ugu mahadnaqayaa muxsiniinta kala duwan inoo ku daaqday qalabka aad iyo aadka qaaliga u ah tir qaybtani waxa weeyaan qaybta intensive care unitka loo yaqaano intensive care unit kan waxaan ugu talagalay inaan laba qaybood u sii kala jabino qayb intensive care unit oo dadka aadka u ildaran aanu sii dhigno oo kula tacaalno emergency-gooda iyo qayb CC unit ah cardiac care unit ah oo maadaama qaybti wadnaha sameeynay qaybti wadnaha bukaanada waxaan uga baahan yihiin ilaalo gaar ah oo bukaanada kale u baahnaan marka iyagana qaybtan kale ayaan insha Allah u dhigi doonaa intaanu heli doono qayb iyaga u gaara mudane wasiir qaybtan intensive care unit ka waxay naga caawisay dhalinyaro ama urur horumarineed waxa oo gobolka Togdheer ayaa dhismahan dhistay waxa la yiraahdaa Han iyo Higsi waa dhalinyaro reer Burca oo qurba joogta ah marka qurbaha intooda badan joogan iyagana wasiir waan hambalyeynaynaa way noo dhameystireen waxba inaga ma maqna qaybtan si wanaagsan bay noogu shaqeynaysaa Hargeysa laga gaaray ilaa Ceeri Gaabo gobolada bariga oo dhan mishiinadana waxa wasiir inagu caawinay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo odaygeedii tahay iyo wasaaradda mudana wasiir Xasan ayaa nagala shaqeeyay qabalabeynteeda iyo agabkeeda sariiraha haday tahay iyo mishiinadaba haday tahay intaan ka badan insha Allah waa idinka rajayn doonaa mudana wasiir ku soo dhawow isbitaalka Burco qaybta ICU-ga wasiir qaybahan waxa ka mid ah qaybaha cusub ee aynu ku soo kordhay isbitaalka agabka markii hore wasaaradda keentay waliba adiga shakhsiyan ayaa markii agabkan aad isoo iibiseen ama keenteen soo kala qaybiyay goboladana u kala qaybiyay agabka isagoo store-keeno yaala waxa yana qaybteeda ka qaadatay qolada magacooda xagga dowladda Han iyo Higsi oo isbitaalka qaybo badan kala shaqeysay oo qaybta meedka qaybta lagu meeydho iyo qaybta la dhigaba qayb badan dhismaheeda iyo agabkeedaba qayb dhistay hagaajisayna waa qayb waa qolo si magacooda ka muuqata shaqo gaaday magaca hadafka Higsiga iyo Hankaaba Han iyo Higsiba leh oo gobolkan wax badan ku soo biiriyay maandhay oo kale qayb bay nagala shaqeeyeen qaybta mental health-ga oo waxay nagala shaqeeyeen qayb maalinta qolalka inaan dib u habeyn iyo naga shaqeeyeen sidoo kale cusbitaalka military-ga
qaybtii waxay u wadaan emergency-ga iyo OT-ga marka waan horta mahadcelinayna sidoo kale wasiir adeegyadan la furayo waa adeegyadii aad ujeedkeedii hadafkeeda lahayd adigu si bulshada aad wasiirka u tahay ee mas-uulka qaranka uga tahay inay gaadhaan adeegyadii falilahi xamdu wixii aad soo marnay maanta oo dhan de siyaasadaada iyo hagistaada unbay ku soconayaan waan kaaga mahadcelinaynaa sidaad noogu hormuudka noogu tahay adeeggan bulshada ugu wadno anaguna mar walba diyaar waxaan u nahay wixii aad nafarto iyo hagistaadno iyo wadada noo jeexda inaan raacno qaabkii bulshada u gaadhi lahaayeenna aan ku dhammaystirno waana kugu soo dhoweynaynaa inaad maanta mahadnaqa noola soo jeediso qolada nagala qayb qaadatay hawshan maanta oo inoo shaqaynayo qaybtii ICU-ga ama xaaladaha gaarka ah haddii aan Soomaaliba ku sheegno waa qayb casri ah oo ka duwan qaybta emergency-ga iyadoo guud ahaan ay emergency ay tahay haddana waa qayb si gaar ah ay tahay in loo ilaaliyo dadka la keenayo waxay u baahan tahay qalabka iyo laayeen qalab casri ah yahay waxay u baahan tahay meesho inay nadaafad leedahay waxay u baahan tahay in ay leedahay inay dadku kala turkaano ay space u dhaxeeyo waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay'adda iyo ururka han iyo higsi aan kan kaliya maahee dhismayaan kaliya maahee dhismayaal badanna ka hawlgeliyey cusbitaalka guud ee gobolka togdheer runtiina haddaan sidaa gacmaha la isu qabsan horumar lama gaadhi karo horumarkuna gacmaheennu ku jiraa wax badan oo aynu huri karno ayaynu wax ku qabsan karaa aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa han iyo higsi dadaalkiina halkaa kasii wadaan leeyahay anaguna dhinac ayagaanu ka wadnaa waxbaynu isu geygeynaynaa dabeedna waxbaynu kaga dhigi karnaa cusbitaalka burco ee guud taasaan aynoo ballanaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu